سلام الله عليكم في النمو ونعكسنا خيارتنا ملك استوى جوكتان كسر الواد وحبين تسوق يولي بوركي وجودا بيدوني دو كبد عقتا انت كران كنا صور ورين دونا ولي بحتا كوه هذا هدي مركز هذا محبدا كوجين هل كم بعد كيليسا هدي هذا المركز فاين تكجرين جوز جوز كي بعد كجريسا هذا قوار لا عن من نقول يسد هل كان يمو نقول راح يسوا محايا لي إمبراطورية الإعلام كسبورتي قهرتها جنت هاي fadlan subscribe no sar si share gare like nagu dhiri gari waadna maqsuudi doonta runtii wana ku dadaaleyna hadii uu rabiraal ka noqdo aad ma santeen daawadayaal aanu ku bilownay wiilkii Kieran Trippier ahaa kooxda kubada cagta ee shayaatinul humur Manchester United ayaa Brian Balloo saadaalinayay waxa la wiilku waa bixi doona Man United buu isagu aadi doona meel kale oo guriga aan ahayn ma cilinayso laakiin joogitaanka Aaron Wan-Bissaka wiilka wuxuu arkay inay u fiican tahay Atletico Madrid bedelkeeda intii uu aadi lahaa magaalada Manchester wararkoodu waxay tilmaamayaan dambeedkan isagu inuu doonayo kooxda kubada cagta ee Atletico markaana kula guuleysto horyaalka waddankaas Spain isagoo koob aan arag oo ku dhibtooda Tottenham oo u tagay Atletico haba waa hadda Atleticadiisa la goriyal buu la qaaday si kasta ay ahaato marka kooxda kubada cagta Man United wiilkan way ku adkaanaysa inuu aadaba leeyahay uu ka soo tago horyaalka waddanka Spain wuxuu hadda aad buu la qabsaday ninka Simeone la yiraahdo hadda heshiiska loo kordhin doona kalsooni weyn ayuu dareemayaa baa la yiri marka la eego ninka tababaraha kooxda kubada cagta iyadu markaasi Athletic Madrid warkii ugu dambeeyay laga helayo Fabrizio Romano waxa uu isagu tilmaamayaa Spurs inay ku kalsoon tahay ninka la yiraahdo Son heshiis cusub inuu ku darayo ninkan adiga dadkii dhan koob ay raadinayaan meeshaad ma fadhine fadhi meeshaad ninkan ayaa leeyahay hadda isagu heshiiskiisa 2023 ayaa kooxda kubada cagta Spurs hadda uu qalinka ugu duugay hore laakiin hadda nadii kubada cagta Tottenham ma doonayso si bilaash ama xitaa wax u dhow inay ku lumiso wiilkan waxay ogtahay baa la yiri xidiga in lagu si qaabka lagu soo qaato waqtigan in aad ay u adag tahay marka ma doonayso baa la yiri si bilaash wiilkan inay u lumiyaan ama xitaa lacag jaban Tottenham marka way ku kalsoonta wiilka heshiis cusub inuu siinayo baa la leeyahay Fabrizio Romano wuxuu leeyahay isagu waa wada hadal baa u socda mana doonayo baa la yiri inuu degdego laakiin Tottenham waxay doonaysaa inay dadajiso isla markaana wiilkan iyagu ay qaataan imma ninka la yiraahdo Antonio Conte nadiga kubadda cagta ee Tottenham wada hadal buu kula jiraa wuxuu doonayaa isagu halka inuu yimaado hal shardi buu ku xiray wuxuu yiri wax walba waxa ka horreeya ninkii Kane ahaa celiya hadhihina waa baxaya iska baxayaan la dhihin hadda dhadan iska bax waxay noqon doontaa markaasi aniguna inaan imanno hadda sharadka ugu weyn ama markaa shardiga ugu weyn uu ku xirayo waa in Kane uu sii joogaa isla markaana uusan ka bixin Conte waa musharaxa koowaad waqtigan ee markaasi isagu leeyahay kooxda kubadda cagta Spurs buu qaban doonaa lama garan karayo muuqaal qurux badan buu isagu la sameyn doonaa mise waxaan arki doonaa qayb kale oo murugo oo xuleereed marka muruga uu qaadanayo laakiin waan arki doonaa kooxda kubadda cagta Tottenham marka uu qabto ayaa laga jawaabi karayo hadda jawaabteedu maaha nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa hadda madaxa markaasi Varane ay doonayso la dul dhigay 70 milyan wararkii ugu dambeeyay nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa la leeyahay wiilkan uu iibin doontaa shabakada EBC waddankaasi Spain waxay tilmaamaysaa Rafael Varane isaguba diyaar inuu yahay Manchester United isaguna ku biro laakiin 70 milyan oo euro 60 milyan ginigi sterlinka ayaa ka xigta baa la leeyahay hadii ay doonayso waa in lacagahaas ay bixisaa Brian buu socota sheekadu waa ay rabtaa way doonaysaa waa sidaasi waa sida laakiin hadda wax niyad uma hayaan baa la leeyahay iyada markaasi in qiimaha hoos ay uga dhigaan Real Madrid niyadeedu maaha 60 milyan oo giniga sterlinka wax ka hoos inay ku qaadato wax ka sareeya mooyaane marka la eego isaguna ma diidayo inuu marka halka ka tago garoonka Santiago Bernabeu oo uu ku tago ku biiro kooxda kubadda cagta iyada marka Manchester United dad badan kama qabayo baa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Atletico Madrid waxa leeyahay albaabada bay u fureysaa ninkii Saul Noguez ahaa shabakada markii waddanka Spain waxay tilmaamaysaa 22 jirkan loo ogolaaday isagoo gibaan binuu isaga baxo halka isla markaana Manchester ayaa muddo dheer doonaysa laakiin hadda nadiga badan baa la tartamayo ninkan ayaa leh horyaalka xilliyareedka Durin buu ka qaatay inkastoo markaa kulamo badan keed uu isagu ku jiray haddana sidii la rabo ma ciyaarin wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan isagu inuu isaga tagi doono Chelsea oo kale iyo kooxo badan baa xitaa markaa Juventus oo kale way doonaysaa wiilkan inay qaataano marka kooxo dhowr ayaa u dagaalami doona Atletico albaabada bay u furtay waxa la yiri ma baxaysaa haa ma bixi kartaa albaabada oo ku fureynaa ima nadiga kubadda cagta Manchester City wararkii ugu dambeeyay laga qoray waxa la yahay waxay wada hadal kula jirtaa ninkii Andre Silva ahaa Frankfurt ninka cajiibka aad wiil cajiib uu noqday oo waxba adarab uu sameynaya Man City hadda waxa la yahay wada hadal bay kula jirtaa ninka 29 gool buu Bundesliga ka dhaliyay 29 gool buu isagu ka dhaliyay wadana buu sameeyay hadii la keeno Man City marka Pep Guardiola ayaa u jooga ugu yaraa cunuga u hormaraya
oo macnaha mustawiisu aad u maliidan iyo baalayay hadaba shabakada bil laga leeyahay wadankaasi Jarmalka waxay tilmaamaysaa hadaba wada hadalkii uu bilowday kooxda kubadda cagta Manchester City iyo wiilka Andre Silva miisku hadalka ayaa la fadhiya waxa laga wada hadlaya mustaqbalka wiilkan hadii uu markaas isagu imanayo magaalada Manchester waxa la leeyahay Aguero bedelkiisa malaha ninka bay ku bedelan doonaan gool fara badan buu isagu dhaliyay xitaa maxuma horta waa idin dhaamaya Sterling ninki kale ee Jesus ahaa wiilku waa dadaalaya wiilku waa shaqaysanaya wiil maaragtay meel iska fadhinaya maaha Milan waxay qarka u saarantahay inay ilaamiso heshiiska Oliver Giroud caa waxa la leeyahay nadii kubadda cagta ee AC Milan aad bay ugu dhowday ninkii Oliver Giroud ahaa Giroud waa ugtii isagu wuxuu doonayaa in kooxda kubadda cagta ee Chelsea isagu tago Chelsea wada hadal bay markaa kula jirtay maalmihii ugu dambeeyay waxa loo bandhigay dalab cajiib ah markaana lacag culus ah loogu bandhigay waxa la yiraahdaa iska joogkaadkaaga markaas xogaa xoolaha iska rugnay intee u socota ninka Ruushiyaanka xoolaha waa waay iska daliiq wariyaha warmeedii sheegaa buu yiri ana halkaaba aadaya Milan ayaa markaa u aragtay marka inay isku binay ku buuxin karto weerarkeeda Giroud iyo Oliver Ibrahimovic oo soo daahay doona wax leeradka laga yaabo labada bilood ugu horeysa inaan la helin dhaawac halis soo gaaray aawadeed marka leego wiilkan marka waxa leeyahay wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan nadii kubadda cagta AC Milan in marka hadda heshiiskiisa iclaamin doonto waa ninka la yiraahdo Oliver Giroud saasbaan leeyahay hadaba aanu bilownay wararkii kale ee markaasi Barcelona ayaan ku noqon doonaa wiilkii Alex Moriba ahaa nadii kubadda cagta Barcelona weyn kartaa baa leeyahay Alex Moriba ha Chelsea xudusha bay ku jirtay iyo ha hoos bay wax ka wadaa Chelsea waxa waaye Thomas Tuchel shaqo adag buu ka qabanayaa Barcelona baa leeyahay canuga waa Kroma ama markaas canuga ma aragtay la yiraahdo Alex Moriba wiilka hadda wadahadal bay kula jirtaa nadii kubadda cagta ee Blues idaacadda raag ee laga leeyahay gobolka Catalonia waxa leedahay waa wiil daayir oo cajiib ah markaana Blues ba hadda wadahadal kula jirta albaabada bay u furtay baa la yiri wiilkan sidee u qaadan lahayd wiilka heshiiskiisa waa dhow yahay wax heshiisa oo ilaa hadda loo soo bandhigay ma jiro wadahadalna markaas ilaa lama furin laakiin adigu way qiimeynaysaa baa leeyahay aabihiina waa qiimeynaya sidee wax u socdaan laakiin mustawaha ninka Koeman isagu ka arka canuga aad buu u fiican yahay inkastoo marka leeraadka wiil daayir yahay isagu marka aan la dhihi karin awoodda markaas isagana la isugu geeyo laakiin waa daayir yahay mustaqbalka kulamada qaar isagu inuu ciyaaro ayaa suuragal laakiin Wijnaldum joogitaankiisa wuxuu noqon doonaa laacibka saddexaad marka laga tago Pedrito iyo weliba Wijnaldum oo Wijnaldum laacibka koowaad buu isagu noqon doonaa xitaa kaydka hadda uu noqdo dhibaato kuma noqon doonto kooxdu laakiin wararku idil waxay tilmaamayaan ninka marka Alex Moriba si bilaasha inuu uga bixi karo Barcelona isla markaana Barcelona ay lumin karayso wiilka oo Chelsea ayaa wada hadal kula jirta Chelsea horta baryahan waa kacsantahay iyadu hadda waxay doonaysaa ninkii Erling Haaland ama Lukaku xataa Chelsea iyadu waa baryahan waa la kala kicinayaa baa leeyahay wararka hadda aad bay ugu badan Chelsea Chelsea waxa leeyahay Lukaku ama markaas ninkii Erling Haaland ahaa wax kasta u sameynaysa midkood inay qaadato marka waa kaa sidoo kale nadii kubadda cagta Bayern Munich waxay doonaysaa ninka la yiraahdo Oday Oday xileereedkii horeba isku dayeen laakiin Frank Lampard ayaa ku guuleystay wiilkan inuu ku celiyo qalcadda Stamford Bridge hadda waxa leeyahay ninka la yiraahdo Xasan Saalax Xamidij madax ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa dadaal ugu jira sidii wiilkan uga soo waday lahaa garoonka magaalada London isla markaana kooxda kubadda cagta Bavaria u keen lahaa wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Chelsea wax niyadeynaysa u hayn wiilkan inay lumiyaan waxay doonayaan inay sii haystaan imma Carlito Ancelotti wuxuu isaguna niyadda ku hayaa wiilka la yiraahdo Eden Hazard isagu inuu yahay laacib muhiima xilareedka dambena sii joogi doona kooxda kubadda cagta ee marka iyadu Real Madrid ninkan waxa uu isagu sheegay ama mar uu ka hadlayay Hazard wuxuu yiri waa taa laacib toob ah marka leego xilareedkii hore dhaawacay baa dilooday buu yiri laakiin hadda waxaan kuu sheegayaa muhiim noo yahay isla markaana waxaan rumaysanahay buu yiri xilareedka soo aadan wax badan uu samayn karayo waxay dadku ay filayeen inuu la iman doono isla markaana samayn doono weli Chelsea baan ku jirnaa ninka la yiraahdo Bakayoko ninka nadiga kubadda cagta Fiorentina baa doonaysa wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Fabrizio Romano isagu soo tabinayo ninka marka Bakayoko Chelsea inuu ka dhamaanayo Gattuso ayaa aad u daneynaya baa leeyahay Fiorentina buu isagu qabtay wiilka halkaa baa loo geyn doonaa baa leeyahay waa Napoli ma iibsan doonto laakiin ninka markaasi Gattuso kooxdiisa Fiorentina uu iibsan doonta dhowrko milyan baa laga bixin doonaayo wiilku sidii la filayay iyo siduu noqday isma lahayn marka waa la iibin doonaa baa leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool waxay doonaysaa weeriyahanka kooxda kubadda cagta ee Salzburg wiilka la yiraahdo Batson Daka Daka isagu mustawiisa aad buu u fiican yahay laakiin maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamay koox dhowr ah in marka ay midkood uu ku biiri karayo
weli waxay ceyrsanaysaa wiilka la yiraahdo Baadson Daka. Liverpool waxaa leeyahay wiilka Baadson Daka bay kaga dhagan tahay, wiilka bay doonaysaa inay safkeeda ay geyso isla markaana ay qaadato. Aad baan amiga marka wiilka ay u daneynayaan. Warkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Baadson Daka in markaa iyagu ay awooddoodii isugu geyn doonaan isla markaana soo qaadan doonaan, inkastoo ay jiraan kuwa badan oo la tartamaya. Emma Ronald Koeman warkii hore baad ku daawateen, wiilkan waa sii joogayaa, kama baxayo kooxda kubadda cagta Barcelona. Macnaha waxay ka dhigan tahay saacadaha soo aadan waxaa la soo bandhigi doonaa Wijnaldum iyo waliba Memphis Depay. Laakiin Memphis Depay shardigiisa ugu weyn wuxuu ahaa kooxda kubadda cagta Barcelona inuu sii joogo Koeman. Koeman qalinka waa lagu duugay, isagu ma baxayo, waa sii joogayaa ilaa markaa sanadka soo aadan. Weliba xitaa wixii uu isagu qabto haddii kooxdu kala kiciyo Meller uu gaarsiiyo, dabcan wixii ay doonaysa ay keento. Dabcan waa markaas kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa suuragal marka inuu sii joogo ninka Koeman loogu sii daro. Laakiin hadda waa waayey ninkii la boortay doorashooyin kale, marka ninkan waa sii hayn doonaa. Ninka Memphis Depay iyo weli ninkii kale ee markaasi ahaa Wijnaldumna labadu waa la iclaamin doonaa baa leeyahay. Goosgooskii baan geli doonaa. Madrid waxaa leeyahay ninkii Kylian Mbappe ahaa way doonaysaa isla markaana ay rabtaa wiilkan. Weliba xitaa Cristiano Ronaldo wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Warkii ugu dambeeyay horta sida bay tilmaamayaan, ku darso Jose Mourinho isagu Madrid baa laga soo wacay, laakiin waa diiday, wuxuu yidhi anigu ma Roma baan joogayo nagu kala wada. Ogsoonow Chelsea waxay rajaynaysaa baa layidhi ninkii markaasi Lukaku ahaa naadiga kubadda cagta markaas iyadu Chelsea, in wiilka ay qaadato ayaa ka go'an. Warkii ugu dambeeyay football Italia baa saa soqoreysa. Barcelona hadda bay kula jirtaa Memphis Depay heshiiskiisana saacadaha soo aadan waa lagu dhawaaqayaa, isaga iyo waliba ninkii kale ee Wijnaldum ahaa. Batshuayi Chelsea waa ka tegayaa isla markaan heshiis joogta iyo tookadan uga baxaya ma jirto. Waxa maaha football London baa qoreysa warkaasi. Ninka Adrian isagu heshiis labaad buu Arsenal markaasi Liverpool ugu darayaa. Man United sidoo kale waxaa leeyahay ninkii Kieran Trippier bay doonaysaa, laakiin wiilka Atletico buu doonaya inuu sii joogo. Aston Villa waxay doonaysaa xidigo dhowra wiilka markaa Chris Wood ayay doonaysaa oo Burnley ah. Sidoo kale Everton iyaduna heshiis joogta bay markaasi ka seexanaysaa rag badan oo markaa safkada ka mid ah, xitaa Duncan Ferguson heshiis baa loogu darayaa markaa. Sidoo kale ninka markaasi kooxda kubadda cagta Real Madrid maamula Ancelotti waxa uu isagu qabaa Gareth Bale in lagu celinayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Almalaki ayaa lagu celin doonaa balle. Arsenal iyo Man United iyo Tottenham waxay ku dagaalamayaan wiilka markaasi Turkiga dambeed ka mid ah Zaki Zelic, wiilka la yiraahdo Daysandar ayaa warkaasi qoreyso isla markaana tilmaamaysa Aguero. Marka maanu dawaaqa ugeedeeno City waa ka tegey, marka waa ka xubintii goosgooska bay aad xubintan. Salaamu alaykum.